بسم الله الرحمن الرحيم. magacaygu waa Axmed Maxamed Jaamac. maadada afka Soomaaliga ee fasalka 8aad waan rabaa hadii Ilaahay idmo in aan halkan ka soo jeediyo, ardayduna ay halkaas waxa weeydii Ilaahay ku run yahay casharada ay kala socdaan. cutubka 8aad hidaha iyo dhaqanka Soomaalida baan ka hadlaynaa. Laba eray baa meeshaas ku jira. Labadaa eray oo hidaha iyo dhaqanka ah waa cutubku ka hadlayaa. Waa cutub aad u ballaaran, waa cutub ardayda dugsiga sare iyo ardayda fasalka 8aadba ka dhexeeya, oo ardayga 8aadkana qayb baa uga qoran si uu hidaha iyo dhaqanka wax uga barto. laakiin guud ahaan cutubka waxaa lagaga hadlaa haddii Ilaahay ku run yahay oo si faahfaahsan loogaga hadlaa dugsiga sare. Hidaha waa wixii aynu inagu leenahay oo aynaan cid kale la wadaagin, sida suugaanteenna oo kale awowayaasheen iyo ayeeyooyinkeen aynu ka dhaxalay. Halka dhaqanku uu yahay waxa aan ummadaha kale kaga duwanaan karno, oo ummad kasta dhaqan bay leedahay iyo caado u gaar ah oo soo jireen ah, oo waxa weeye ay ummadaha kale kaga duwan tahay. cutubka marka tusmadiisii wataas 8.1 wuxuu inoo sheegayaa 4 meeso xoolaad, sida laysugu magacaabo xoolaha, labka iyo dhadiga xoolaha, muddada ay sidka qaadaan iyo ilmaha ay dhalaan, marka ay 100 gaaraan iyo codka ay sameeyaan, waxtarka xoolaha laga helo, iyo weydiimahaas casharka ka dambeeya oo ardaygu uu hadhow ka jawaabi doono. Intaas baan waxaan rabnaa cutubkeennan inaynu kaga hadalno haddii Ilaahay idanka ka dhigo. 4 meeso xoolaad ee Soomaalidu dhaqato, waxaa ugu horeeya meesiga la yiraahdo geele. Geele meesiga la yiraahdo waa meesiga ugu qaalisan xoolaha ay dhaqdaan, waa meesiga ay sida fiican waxa weeye Ilaahay ku run yahay ugu dhaartaan oo ay aadka u dhaqdaan. Marka odayaashii waxa weeye Ilaahay ku run yahay geela dhaqa jiray waxay oran jireen marka gabayadooda aan soo qaadano oo kale, sida geelu adkaysiga ugu leeyahay cimilooyinka qalafsan ee dalka, oo xoolaha kale uga adkaysiga badan yahay, waa dhabarka seedaha ku yaal sidigta dhaameele. Haddii aanu dhadhaab adag ka bixin laguma dhaarteen. Marka taas waxay muujinaysaa inuu aad ugu adkaysi badan yahay cimilooyinka waxa weeye adag ee Soomaalida waxa weeye dalkooda. Arigii baa ku xiga. Arigu isagu waxa weeye idihii iyo riyihiiba waa uu isugu jiraa. Marka hadhow baynu kala qaadqaadi doonaa. Waxaa kaloo ka mid ah lo'dii, waxaa kaloo ka mid ah iyaduna gamaankii. 4 marka lagu magacaabay oo magaca guud oo 4 meeso xoolaad la isku yiraahday waa 4 halkaas inoo ka muuqda haddii Ilaahay. Ariga oo kale, ninka ariga dhaqda aad buu arigiisa waxa weeye nin walba meesiga uu isagu markaas dhaqdo buu meesiyaasha kale aad uga faaniyaa oo uga sarreysiyaa. Marka ninka riyaha dhaqdo oo kale, tusaale ahaan haddaynu soo qaadano 2 riyood oo kale laga yaabaa goor casar liiqay tahay oo qorraxdu ay sii gaaban tahay, 2 hardamayo oo kale inuu arko riggee sale iyo mid aan geesa lahayn, si marka uu ugu garnaqo kale mararka qaarkood wuxuu yidhaahdaa garoy garada adna giiroy ka gun weynida gardaradada, yacni 2 riyood si uu ugu garnaqo kale. meesiga idaha oo kale abwaanka waxa weeye Soomaaliyeed Ustaad Mursal oo kale soo qaaday nagabay midaha ku ammaanay, wuxuu markaa leeyahay dhammaankii oo baraarkii dhashaa saaran dooyaha dilaalkeeda keliya dibiro lala wareeray. Marka waxa weeye waa aad bay waxa weeye meesigaasna waxa weeye Ilaahay ku run yahay ay Soomaalidu u ammaanaan. Waxaa ka mid ah lo'du iyadu waa meesiyaashay ka mid tahay iyana. Marka inta badan dadka lo'da dhaqda ay baadkii iyo biyihii bay aad ula raadiyaan, waa meesi aad biyaha waxa weeye ugu nugul oo waxa weeye aan biyaha muddo dheer ka qaadi karin. Saa darteed marka haddii aad lo'da dhaqashadeeda aad rabto oo waxa weeye waa in biyaha aad ugu roonaataa, sida aad ka garanayso maahmaada Soomaaliyeed oo leh lo'du labada horena biyaha kula jidho, labada damana geedaha kula jidho. Gamaanka oo kale halkaas waxaa kaaga muuqda faraskii iyo waxa weeye Ilaahay ku run yahay iyo dameerihii baa ka muuqda.
marka fardaha oo kale too aadba waxa weydiiyay ku runyahay ay Soomaalidu amaanan oo yaradka oo kale taa xaraga u bixiyaan waxa weey waa ku dagaalamaan waxa weydiiyay ku safarada dheer dheer bay ku galaan iyo socdaalada aad ku dheer dheer marka iyadana waxa aan soo qaadanayna markay amaanayaan ku geela dhaqda oo kale waxa yiraahdaan hadii gelin hore geela lala tago oo warku isgalo kar nugaaleed gabacyeyo marka orodkiisa ay halkaas aad ku faananayaan gamaanka fardaha oo dameeraha oo kale waxaan iyagana fiirinaynaa sawleeda isaga loo soo qaato kale oo lagu ammaanayo wuxuu leeyahay markuu dee gacalkiisa uu ka waraabiyo oo waxa weydiila ku runyahay ay u dhaansan tahay oo biyaha ugu soo qaato wuxuu leeyahay gaagaabshu guradaada gacal laga waraabsho gacantaydu gaadhaayo gacal laga waraabsha waayahay noocyada marka adii laa ku runyo loo kala qaado meesiyada xoolaha geela ugu horeeya waxaa ku xiga lo'dii waxaa ku xiga riyihii idihii iyo fardaha iyo waxa weydiila ku runyo dameeraha iyo baqalaha afarta meesi xoolaha todobada nooc oo qayb ee xoolaha bay isugu jiraan marka waxaan ugu hormarinaynaa oo soo qaadanaynaa geela iyo lo'da oo kale marka waxa weydiila ku runyo la israaciyo waxaa lagu magacaabaa ishkin baa leeyahay waxaa soo raacaya riyaha iyo waxa weyadiila ku riyay idahana iyagana waxaa la isku yiraahdaa ari waxaa ku soo haray riyaha iyo lo'da lo'da iyo riyaha waxaa la isku yiraahdaa geesley waxaa ku xiga iyaguna fardaha dameeraha baqalaha iyaguna waxaa la isku oranayaa gamaan baa la isku oranayaa marka la israacraaciyo magacyadooda ariga iyo lo'da gamaanka afartaas qaybood oo arigoo laba ah iyo waxa way diri lo'da iyo gamaanka oo saddexana shantaasna maxaa la isku oranayaa iyagana qoobley ama raafley geelu isagu marka meesha waa ka maqan yahay wuxuu meesha uga maqan yahay geel waxa wey isagu cagtiisu waa ay ballaarantahay cag ballaaran buu isagu leeyahay halka intaa kale oo waxa weeye shantaa kale ay isku raaceen ay qoob leeyihiin iyagu waxaraha oo riyuhu ay dhalaan iyo naylihiina iyagana maqal baa la isku oranayaa waa yarer kii weyn gamaanka lo'da iyagana maxaa la isku oranayaa nugul waxaa nugul marka iyaga loogu bixiyey waa muddo dheer waxaweye waa xoolaha aan muddada dheer biyaha ka qadi karin wey xoolaha aan muddada dheer biyaha aan ka qadi karin wey marka iyagu waxa weeye saasay waxa weeye magaca nugulka ay kula baxeen geela iyo lo'da iyo riyaha iyo idaha halkaana afartaasna maxaa loo bixiyey iyagana afarta wariyaalood baa loo bixiyey waxay afarta wariyaalood marka afartaana ugu bixiyeen meesha waxaa ka maqan gamaankii baa ka maqan gamaanka hadduu meesha ka maqan yahay waxaa halkaa kaaga muuqata waa inta cadka iyo caanaha laga helo wey gamaanka oo kaleeto fardihii iyo dameerihii iyo baqlihii buu isugu jiray sidaan soo sheegnay saa darteed waxa weeye iyagu caanana marka waxa weeye iyo cad labada midna ugu xilan maysid ad laakiin siyaabo kale looga faa'iidaystaa oo dameerihii biyihii baa lagu dhaasan karaa oo waxa wey dila ku rinya xaabadii baa lagu soo gurtaa waxa wey dila ku rinya fardihii waxa wey dila ku rinya dagaaladii iyo waxa weeye socdaaladii dhareeraa iyo waxaaso dhan baa loo adeegsan karaa waxa weeye dila ku rinya marka iyaga magacaas waxay kula baxeen waa cadka iyo caanaha waxa weeye dila ku runyahay laga helo waxaa halkaa kaaga muuqda oo shaxankan marka aad ku aragnaysa iyadana labkii iyo dhadigii xoolaha marka halkaa noocii xoolaha kugu qoran halkaasna waxaa kugu qoran dila ku runyahay labkii iyo dhadigii marka halkaasaa iyagana waxa weeye dila ku runyahay qaabkaas buu shaxankaas kuu tusayaa shaxanka ku xigaay wuxuu kuu sheegayaa nooca xoolaha oo halkaa kugu qoran muddada sidka ilmaha inta ay qaadaan iyo ilmaha ay dhalaan magaca loo bixin doono marka ilmaha ay dhalaan magaca loo bixin doono marka geelii muddadiisi waa taa 13 weeye lo'dii waa 9 ariga oo idiiriya isugu jira waa 5 farduhu waa 10 dameeruhuna iyaga ugu si dheer marka waxa weeye dilay ku runyahay waa 4 iyo 10 dhinaca kalena waxaa ku qoran ilmihii ay dhalaan magacyadu halkaas marka dameeraha khaylna waa qoran yahay qaylna waa qoran yahay marka waxa weeye waxaan af inagu aan leenahay weeye oo macnayaal badan leh oo waxa weeye lahjadaha dadku waa ku kala duwan yahay marka waxaa laga yaabaa in gobolba si looga yaqaan waxaa ku xiga shaxanka kale oo isaguna ku tusaya noocii xoolaha oo halkaa kugu qoran iyo 100 markay xoolahaasi gaaraan iyo codka ay sameeyaan xoolahaasi marka geela oo kale olol baa la qoray banaaxi ci banaaxo danan iyo munaar halkaa waxaa kugu qoran codka ay sameeyaan dhanka kalena waxaa ku qoran iyadana kadin baa geelu markuu 100 gaara la yihaahdaa lo'dii waxaa la yidhi fadhi arigii isagu idii riyu isugu jiray waa tiro halka fardaha la yidhi wagan waxaa kuu soo haray dameeraha in ay bannaan tahay booska laga rabeeyey marka ay 100 gaaraan
inta inagu xoolaha aan naqano oo waxa weeye cadka iyo caanaha aan ka helno baa inta badan tiradooda la fiiriya marka deereer ay 100 dameer ay u joogaaniin waxay la tahay waa aad bay u adkaanaysaa inay seexdaan saa darteed marka halkaas waxa weeye dilay ku urinay qaabkaas baa iyagu waxa weeye dilay ku urinay magac hadii lacalla ay dhacdo in magac loo sameeyana de dhinaca gamaanka haddaad 100 ay dhacdo inaad 100 dameer aragto nin ay u joogaan oo kale dee dhanka waxa weeye dilay ku urinay gamaanka oo ay raacsan yihiin oo waginkaaba lagu magacaabay halkaa waxaa ku soo haray waxtarkii xoolaha xoolaha aan dhaqanno waxay noo leeyihiin waxtar bay noo leeyihiin aad u fara badan aan la soo koobi karin laakiin qodobada halkaas ku qoran baa ugu muhiimsan cadkii iyo caanihii gaadiidkii haddii ilaahay ku run yahay subagga oo caanaha laga lulo laga helo saantii xoolaha oo la iibiyo ama waxa weeye dilay ku urinay siyaabo kale looga faa'iidaysto in la iibgeeyo neefkii isaga oo nool markaa oo lagu soo bedesho wixii markaa loo baahan yahay dhismihii reerka cusub marka la dhisayo oo kale iyo wixii la mida waxaa kugu soo haray halkaas kaaga muuqda iyadana laylihii casharka su-aasha u horeysa waxay ku leedahay waa kee meesiga loogu jecel yahay xoolaha soomaalidu ay dhaqato marka su-aasha labaadna si ay u tarmaan xooluhu sheeg baa la yidhi neefka lab oo lagu daro meesi kasta meesi kasta neefka loogu daro si u tarmo baa waxaa lagaa rabaa iyana inaad sheegto magaca loo yaqaan maxaa loo yaqaan baa layidhi loodu markii ay 100 gaad su-aasha u dambeysa oo afraadeen waxa weeye sheeg laba ka mid ah waxtarka geela marka laga yimaado cadka caanaha iyo gaadiidka marka saddexdaa laga yimaado waxtar kale oo geela uu leeyahay baa sheegaysaa marka halkaas baa casharkeenna koowaad uu inoo ku egyahay haddii ilaahay idmo